assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaan walaalaha soomaaliyeed meel walbaad ka fiirsanaysaan. Waa Amiin Bare. Waxaan qaadanayna maanta cashirka sawaaxiligaha. Intaan maanta cashirka qaadanin, fadlan bejkeenan Amiin Bare YouTube channel, bejkeena Amiin Bare YouTube channel, subscribe saara, comment, share, like, insha allahu tacaala, si aad mar walba u hesho subscribe saara kambalaakina riix insha allahu tacaala. Haddaad ku cusub tahay, haddaadna ku cusubna, haddaad ku hor leheenna oo aad mataqaan ardada ka mid tahana, waxaan ka codsanayaa in aad siya garayso comment ina aad soo reebtaan insha allah. Aad aad mahadsantihiin. Haddana cashirka waa kana inaan qaadanayna. Cashirkana maanta wuxuu ku saabsan waxa la yidhaaha kukanusha. Qof walba kukanusha, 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 kukanusha means negativization, negativization, negative session, diidmo. Kukanusha means diidmo. Soomaali waxaa lagu dhahaa kukanusha maxaa weeye diidmo. Tusaale waxaan idhi mimi waxay qaadataa ni. Mimi aniga iyo ni waa isku mid. Mimi diidmadeed waxay qaadanaysaa si, meesha nid waxay isku bedeleysaa si. Diidda markay tahay nid waxay isku bedeleysaa si. Mimi aniga, nina kula waan cunaya, iyo nina kula waan cunaya. Marka mimi hadii la saaro ni ay noqoto waan cunaya, atiro kale nina kula waan cunaya. Laakiin mimi marka u darto cunaya, mimi aniga, nina kula aniga waan cunaya. Marka sidaa darteed mimi waxay qaataa ni, aan nireen nidaasna adiga ay u dhigantaa. Diidmadeedana hadhu waxay isku bedeleysaa mimi si, si isku bedeleysaa nida waa baxaysaa. Nida waxaa bedelkeeda gelaya si oo diidmada waan cunay ma cunay. Okay, tusaale mimi aniga nina kuny wa maziwa, aniga waxaan cabaya caano. Mimi aniga nina kunywa, kunywa waxaan cabaya maziwa caano. Kunywa maxaa waaye cabitaanki. Mimi aniga nina kunywa waxaan cabaya maziwa caano. Diidmadeeda waa kana mimi aniga si kunywi, mimi si kunywi maziwa, mimi si kunywi maziwa. Mar walbo diidma aad samaynayso oo mimidan diidmadeeda ah, waxaa diidadeeda ficilka eeda ah ayuu isku bedelay. Ficilka maxaa ficil ah? Kunywa ring haddaan ku dhaco cabsama. Ficilka a eeda ah watay ayuu isku bedelayaa. Nidan waxay isku bedeleysaa si, intaa bisa iska bedeleysaa. Waa marka ficilkan uu yahay ficil hadda joogo wey, oo hadda wakati uleobo present continuous tense weather diidmadeeda. Marka mimi aniga nina kula, nina kunywa, kunywa waxaan cabaya maziwa caano. Mimi aniga si kunywi ma cabayo maziwa caano. Just like this, I'm drinking milk. I am not drinking milk. I am aniga drinking waxaan cabaya milk. I am not ma cabayo drinking milk. I'm not drinking milk, anacaana ma cabayo. Okay, nina omba ruhusa, nina omba ruhusa, ruhusa maxaa wey, ruhusa permission. Nina omba waxaan baryayaa ruhusa permission, fasax ayaan baryaya. Nina omba waxaan baryaa ruhusa, fasax ayaan baryaya. Si ombi ma baryayo ruhusa. Omba waxay beg, ficilka verbka maxaa wey, beg, omba bary, ayagoo ahay maxaa isku bedelay ay, nidina way baxday si ay injida oo naad ahna way baxaysaa, qadka ka baxaysaa. Nina omba waxaan baryaya ruhusa, ruhusa waxaan baryaya fasax. Si ombi ma baryayo ruhusa, wax fasax ma baryayo. As you are saying here, I'm begging permission. I'm begging permission, waxaan baryayaa fasax. I'm not begging permission, wax fasax ma baryayo. Okay, waxaan dhahay ninasikia, ninasikia ujungu. Sikia ayaan rabaa, waxaa kusoo qaadateen sikia maqal. Una misikia may maqlaysaa? Sikia laba macnay leedahay, mid waa maqal, midna waa feeling, waa dareen, dareenka. Hadda tan waa tii dareenka. Nina sikia waxaan dareemayaa ujungu xanuun. Nina aniga sikia waxaan dareemayaa ujungu xanuunaan dareemaya. Ujungu maxaa weeye? Xanuun bayn. Nina aniga sikia waxaan dareemayaa ujungu xanuun. Sikia hadatan midna waa maqal, midna waa dareemid, waxaa fiil garaynayso. Ku sikia laba macnay leedahay, midna waa maqalkaasi waxaad dhegeysanayso. Nina sikia sawti, cod ayaan maqlayaa. Iyo nina sikia ujungu waxaan dareemayaa xanuun. Nina sikia q waana dareemayaa. Nina sikia nja gaajaan dareemayaa. Ku sikia macnaheed waa dareen iyo maqal, labadaasaa la kalaa. Marka halkan waxaa hadda waxay tahay tii dareemida.
ninasikia waxaan dareemayaa ujungu xanuun xanuun ayaan dareemayaa sisikii ujungu xanuun ma dareemayo sisikii ma dareemayo ujungu xanuun ficilka wuxuu ahay sikiya dareemki aada u dambeysa ayuu isku bedelay saasuu noqonaya sisikii ujungu okay I'm feeling pain xanuun dareemaya I'm not feeling pain xanuun ma dareemayo nina ku dhanganya nina aniga ku dhanganya waan ku khiyaanayay waan ku khiyaanayaa nina aniga ku dhanganya adigan ku khiyaanaya nina ku dhanganya waan ku khiyaanayaa nina ku dhankan nina ku dhanganya dhanganya maxay khiyaanid waan ku khiyaanayaa I'm cheating you nina aniga ku dhanganya waan ku khiyaanayaa nina ku dhanganya si ku dhanganyi kuma khiyaanayo si ku dhanganyi kuma khiyaanayo I'm cheating you I'm not cheating you I'm cheating you I'm not cheating you kuma khiyaanay asheerkan marka aan qaadanayno keliya wuxuu ku saabsan yahay mi aniga diidmada ficilka hadda jooga ah diidmadiisa oo aniga asleeda adiga aniga waan cunayaa aniga ma cunayo I'm eating I'm not eating oo kale nina kuula si kuuli waan baxaya neenda si endi waan tukanay noomba si ombi anana izo izo sasaxan sheene kukanusha waxaan ira kukanusha waa diidmo waa negativization wax jumlad kukanusha diidma laga dhigayo cun kuula u kuuli ha cuni oo soomaaliga nina kuula cunay si kuuli ma cunay marka kukanusha waxaan ira waa diidmo waa negativization mimi aniga ni ay qaadataa oo aniga ah diidmadeeda maxaa qaadanaysaa si mimi si ay qaadanaysaa tusaale mimi nina kunyu ama ziwa mimi aniga nina kunyu waxaan cabayaa ma ziwa caano mimi si kunyui ma ziwa ana caano ma cabayo mimi si kunyui ma cabayo ma ziwa caano I'm drinking milk I'm not drinking milk I'm drinking waxaan cabayaa milk caano I'm not drinking milk caano ma cabayo okay nina oomba ruhusa nina oomba waxaan barayaa oomba waxaa bariyad nina aniga oomba waxaan barayaa ruhusa fasax ayaan barayaa nina oomba ruhusa fasax ayaan barayaa si oombi ma barayaayo ruhusa fasax ma barayaayo si oombi ma barayaayo si aniga oombi ma barayaayo si oombi ma barayaayo ruhusa I'm begging permission fasax ayaan barayaa I'm not begging permission fasax ma barayaayo nina sikiya waxaan dareemayaa ujungu xanuun nina aniga sikiya waxaan dareemayaa ujungu xanuun sisiki ma dareemayo ujungu xanuun sisiki ujungu xanuun ma dareemayo I'm feeling pain I'm not feeling pain nina ku dhanganya nina aniga ku dhanganya waan ku khiyaanayaa.